odayaasha wax garadka uqaasha xilibanada iyo wax garadka degmooyinka qorlugud iyo wadaamago oo maanta si jiraad ku qabtay gudaha degmada wadaamago ayaa si kulul aan baareeyay kooxda dabliye oo laba ruux oo xoolo dhaqata ku dilay deegaanka Horufadhe ee gobolka Buuhodle uqaasha iyo wax garadkii degmooyinka wadaamago iyo qorlugud ayaa taasi tiraanyada u diray Allah u naxariistay labada ruux ee kooxda dabliye ay ku dileen aaga deegaanka Horufadhe ee gobolka Buuhodle waxayna sheegeen inay ka xun yihiin dhacdadan foosh xun ee ka dhacday deegaankaasi isla markaana ay falkaasi ku kaceen kooxo dhalinyaro ah oo wax ma garata waxayna tacsi tiraanyada u direen ehelkii qaraabadii qoyskii iyo qaranka Soomaaliland ee ka baxeen marxuumintaasi uqaasha iyo wax garadkan ayaa geesta kale sheegay inay diyaar u yihiin nabadgelyada iyo wada xaajoodka amuurahani waxaanu tacsi tiraanyada uga direynaa haddaan nahay odayaasha iyo wax garadka degmada wadaamago falkii fawaaxishka ahaa ee dilka ahaa ee ka dhacay aagga Harufad aad iyo aad iyo aad baanu arrinta uga xunnahay waxaanu ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen labada nin halkaa ku dhintay ee xaqdarada lagu dilay ee gacan ka xaqdaran dishay aanu tacsi u dirayna tacsi tiiraanyo leh tayqabaan oo kale mid murugo leh ayaanu ugu tacsiyadeynaynaa waxaanaanu leenahay walaalayaal geeridu waa xaq waynu ku wada xukumanahay maalinba ta u dambaysa ayuubaa magac loo bixinayaa waxa halkaa ka dhacay waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xumahay weeye waxaana raalli ka ahay weeye dowladda iyo qabiilka iyo dhammaan reer Soomaaliland oo dhan arrintaa tacsi baan uga diraynaa waxaanu waalahayo leenahay walaalayaal samra waxaanu kala diyaar u nahay wax allaale wixii arrintaa aynu ku kala bogsanayno diyaar baanu u nahay idinla diyaar baanu nahay gogashaanu diyaar la nahay hadalkaanu diyaar la nahay tacsidaanu diyaar la nahay waxa aan hadan nahay deegaanka wadaamago odayaal cuqaal wadaado haddii aan la yaabo rag iyo dumarba waxaanu diyaar la nahay amaanu ka xunnahay geerida ka dhacday aagga Harufadhe ee wax magaratadu ay sameeyeen inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun waxaanu leenahay ka dhintay ilaahay ha u naxariisto ilaahay ha u naxariisto ka nool la ilaahay ha u sahlo eeryadii reerkiisii caruurtiisii xibaalkii ogayaasha reerka uu ka dhintay waxaanu leenahay iyagana waa ugu tacsiyadeynaya aad iyo aad baanu uga tacsiyadeynaynaa waanu ka xunnahay aad iyo aad baanu uga xunnahay waxaanu leenahay wax alla wixii nagaga haboonna diyaar baanu u nahay waxaanu leenahay sidaa aanu diyaarka ugu nahay waxaanu iyadana aanu ka doonaynaa inay diyaar ugu noqdaan aniga oo ah jiif caaqil cali aadan afuranle arrintaa dhacday ee dilkaa ka dhacay Harufadhe ee foosha xunle innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun samir iyo iimaan ilaahay ha ka siiyo dadkii ehelada ahaa iyo dadka islaamkaaba waxaan leeyahay dowladda Soomaaliland iyo ummadda walaalaha ee wada taal waxaa dhacay wax lagu tashaday ma aha dad wax shabaa sameeyey yaan loo danaynin waxka ummadda waxay wax garadka iyo caqli saliima u saaxiibaha loo danayo waxaan leeyahay sidaa odayaashu sheegeen wax allaa waxaanu diyaar u nahay waxqabad waxa ugu fiican inaanu awooddayada wixii ilaahay nagaal habayo wax ka qabanaanu diyaar u nahay sidaa hana laga guddoomo kaa dhintay ilaahay baa subxaanahu watacaala maaragta gacanka xaq daran baa dishay oo wax laala wuxuu isagu deed dilay iyo wax loo tiirinaytoona ma jirin isaguo saa kaban buu jannadii hore ka gelayaa laakiin dirtii iyo hanaftii iyo utaxaankii oo dhan waxay ku hadhay qofka maaragtay qof aanu xaq ku lahayn oo islaama oo walaalkiisa xaq darro ku dila arrintaa waxaanu leenahay dhacdada ka dhacday Harufadhe ee foosha xun ee dilka waa dhacso dhacdo shaqsiyaal geysteen waa dhacdo sida aad maanta ciddii maaragtay dilkaasi ku dhacay ay uga murugaysan tahay waa arrin aad iyo aad iyo aad loo cambaareynayo oo loo maaragtay loo ceebeynayo waxaan intaa uga gudbayaa waxqabad kasta oo lagu arrintaa lagaga bogsanayo nooc kastaba ha noqotee reer ahaan iyo raas ahaan diyaar baanu nahay waxaan kale oo maaragtay u sheegaya wax garadka iyo culimada iyo dadka islaamka ahee arrimaha noocana daneeya dhacdadii ka dhacday maaragtay shirki ka dhacay meesha la yaacoodan le intii ka dambeysay sideed bay iminka geeridu marasaa arrintiina nabad baa lagu ballamay
أرنتا وحن لا هيك استوارهم هنو عاصد دنيسة عقاش يو سلادين تيو وحجرت كيدت كأرنتا صبدا كتليا وحن لا أنا أرنتا سوارهم سي سعطة وحبا وحبا يكذب التجين وحن لا أنا أرنتا وليس هلا صاروا سلوان أنا مسعيد ورالك فوق أنا رجحرت استار تي في دجمة وده مجو جبل كسرار.